milatariga musambig ayaa sheegay inay dib ula wareegeen magaalada baalma oo ku taalla waqooyiga dalkaas kadib markii dhowaan maleeshiyad ay weerar ku qaadeen tirada rasmiga ee dadka halkaas ku dhintay ayaan ilaa hadda la ogeyn hase yeeshee waxaa halkaas kasoo ifbaxaya dhibaato bila'aadanimo xilli kumannaan qof ay colaadau barakiciyeen qaramada midoobay waxa ay sheegtay inay ugu yaraan koob iyo toban qun oo qof aysaga qaxeen magaalada baalma af ayeen u hadlay milatariga musambig ayaa sheegay in haatan gebi ahaanba ay dib u qabsadeen magaalada kadib markii ay ka saareen mad weerarka kusoo qaaday halkaasi waxaa adag in la xaqiijyo warkan maadaama ay go-an yihiin adeegyada isgaarsiinta tan iyo markii bishii hore maleeshiyaadku weerareen magaalada baalma maxamed cali aaden telefishinka madaxa banaan startv